والله حبيبتي واكو ما حسنت هاي أول كاجا مودي كرو وأنا كوم ما حسنت دبعا ظروفه عتكا عادي وصو سمرتي يقولون سو قرب استاكتي إن ما أنت هالكان سو قارنا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادي سلامنا دمان أخير تقيمها إنك مضان ملك السعودون كأكي جوكتان سوال بقو مقلي موقعنا ويدين سعقارية ولكن عبد الله مع الحسين يو ولا شي نمري أنا عبد حاجة دو قريقة يا قريقة الأفر أفر أسعطي إيه لالو لالو معانو إيه لالي إن ولا ليال سيدة كسوة أرتين بحق السراء qoraalka naga ku soo aragteen ba titleka ma sha Allah titleka ku soo aragteen aad iyo aad u faraxsanahay maanta waxaan gaarsiisay 200 oo kun oo subscribe ma sha Allah maanta inaan 200 oo kun oo asxaaba aan dunida ku leenahay aad iyo aad iyo aad bay dabcan noo farxad gelinaysa marinka waran marka youtube ka bilaabaysay 200 oo kun oo subscribe marka maqasho maxaa kugu soo dhacay bal aad waakan 200 oo kun qof oo dad isku keenay meel isku keen tirada cadadan xagee laagtaa qiyaas ma la qiyaasi karo laakiin qofku markii uu youtube ka bilow ku yahay oo youtube ka markaa bilaabo macnaha way la badanta 200 oo kun oo subscribe qofkan inuu gaaro macnaha waxay la tahay meel la qiyaasi karin waana sax way badantahay waana wax lagu farxa maanta in aad dunida ku leedahay intaas oo asxaab ah oo 200 oo kun oo qofood ee maanta ku yaqaan hadii ay ka soo warbaxaan ay ku salaamaan maanta farxad bay ku tahay walaalayaal mahadnaqiinu nagama dhamaado aad iyo aad iyo aad baad ku mahadcelinaynaa insha Allahu ta'ala muddadii aan wada joognayna waa laga yaabaa kumanaan dad ah inaan carag gelinay oo ka xanaaqsiinay kumanaan kalena aan ka farxad gelinay dunida ba iska noocaasa horta markii hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala mahadku wada sayas kale mahadda labaad oo la soo koobi karin meeshan waxaan ugu mahadcelinayaa haajigeega garabkayga fadhiyo maasha Allah een de laantiisna youtuberiin ma wana qolayn samaha een aad iyo aad ugu mahadcelinahay haaji waxaan ku leeyahay thank you so much een laanti een midda labaad waxaan kala hadana u mahadcelinayaa waxay tahay asxaabteena qaaliga ee nagu xiran ee yaani heerkan maanta aan ka soo taagana aan ka taagana youtube-ka ee nagaarsiyay jaceylkiina een iyo commentiyashina qurquruxda badan dhiirigelinta waxa idin leenahay thank you so much aad iyo aad ugu mahadsantihiin dabcan da youtube intan ku jirno ay qiyaasan ad laba sano iyo bar meelaha sadda aan ku sii soconaa inta soo qof aan garneynin ay soo qabanayaan waxa idin leeyahay jazakallah khayran sida yaani aad nooga dhigateen walaalihiin ayaan walaalihiin u nahay aad iyo aad u mahadsantihiin dhiirigelintiina intan ku soo gaarnay hadii aan yaani markii hore idinkana dhiirigelin lahayn intan ma aanan soo gaar lahayn aad iyo aad iyo aad yaani ma la soo koobi kara maanta siiba khaasatan aan mareen ah een farxadeed run ahaantii waxaan aaminsanahay inaan ka farxad badanahay jazakallahu khayr ma idin leeyahay kuwa hadda ka dambe soo socon waxaan leeyahay soo dhawaada meesha walaalihiin idinka ka soo horeeya walaashiin maryan iyo xaajigeed cabdullaahi yaa iska barta familyga ku soo biira insha allah aad iyo aad u mahadsantihiin maryan inta ay shaqto waaye runteedu waa maasha allah horta youtube barkii la soo galayo qorshe u baahan yahay talo badan buu u baahan yahay wixii waa wax social media galaya wixii macnaha waxa weeyaan waa hadalka tagaya waa muuqaalka tagaya wax badan iyo taxaddar fara badan buu u baahan yahay youtube markii la soo galayna kulli markii qofku u family yahay iyo hadii gabadhu aysan marka aysan reer lahayn oo reerkooda la joogto sembri way nugushahay wax badan qofku markuu hadana social media ku jiro wuxuu u baahan yahay wax badan oo badan oo badan oo badan oo taxaddar inuu sameeyo ayuu u baahan yahay marka waa mid nagu dhiirigelisay aniga Maryan marka inaan isku kaashano inaan intaan youtuber noqono hortina aan soo fariisano oo marka wixii karaanka naga ah macnaha waxa weyn aan idin la wadaagno maasha Allah dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar bale qaar familiya ah ayaa macnaha waxa weeye youtuber ah oo youtube ka ku jira oo maanta aan weheshano oo iyaga laftirkoodu
وهيل النوع كسوكو مركب مريان إن واحد بدن بي دبعا أني قلبين وسوكو لسي حكم إذا إن ما أنت إن واحد بدن أو أني مركب يوتيوب أن سوكو لنا أيو يقدر تلسه وحلاقي يا بهددكو مقال عادي إسكت عوضان لكن مو أجا مقال كان فكرة دان إن مريان لا هاي إن أني قال لي هاي وحلاقي يا إن أني كسافر يستوي حيسو جيديو ama aan warkii aan sheego ama arimihi markaa jir bulshada la wadaago waxa laga yaabo marka arintaas bulshada aan la wadaagayo in ay marayn ka soo fushootiri sidan iyo sidan iyo sidan strategerka umar saxii waxa keenayna waxay tahay labada qofood hadaysan isgarabsan waxba uma hayaagayaan saxii wax u soconaayo alla abuurtay ma jiraan marka talo iyo wada tashi baan halka aan ku soo gaarnay idinkuna waa mahadsan tihiin maxay yeleey waxa maanta mahadiisu aysan naga dhamaaneen hal qof oo kamida ومالين والمالمها كمدة حتى انتو موقال كناغا كو قلدمي كليب انتا سيه فيرسدي وحتى سيقل دمبك عانتو اغا قد عضي وحان لانا مهاد هذا مسو كوبي كرنو واد مهاسنتهي بقول كيب الله وبقول جير ايان كو مهد علينينا محايا لهدانا كو مهد علينين الله امانان مهد علينين ان مرينا ويسو قريب استاك تبعا مددا لبضا السنة ايو بركة لغوسي سعودة هادا ان مرينا اد بي يسو قريب استاكتي oo macnaha waxa weeyaan dulqaad fara badan ayada hooyo uur la een gurigii ka shaqeynaysa caruurtii ay sugeyso een family-gii sugeyo een bay ugu soo garab istaagaysay inta oo duruufo oo kala duwan oo inta YouTube-ka ku jiray na soo martay oo deko hadii hadal bilaabo aan la dhameyn karin waxa laga yaabaa haddii xilligan aan la hadleyno in ay tahay waqti dambe ay tahay hooyo og tihiin maalintooda inay taagan tahay caruurtii nafaqadooda ka fikireyso een la dadaalayso bambarkooda ka fikireyso cunadooda ka fikireyso hawshii guriga ka fikireyso odaygii xataa laftarkiisa ka fikireyso inay xilliga laga yaabo inay 8 saac habeenimo labadii iyo saq dhexe 9 saac habeenimo salaas subax agteeda inaan xilliga muuqaalka duubeyno oo aan adinkii idin la wadaageyno ayaaba laga yaabaa marka iyadoo saa igu soo garab istaagtay baa waxaan leeyahay waa mahadsan tahay boqolkiiba boqol mahadada deeq mid aad dartan halkan lagu soo koobi karo maahan aad ba umahadsantahay boqolkiiba laba boqol oo jeer waana runtii macnaha waxa waa isku abuuranay wax macnaha waxa waaye aniga keliya kugu abuurtay ma ahan waa laba fikradood oo aan isku abuuranay aniga adigu waadna mahadsantahay dabcan mahadaaduna mid iga dhammaan doonto ibid ma noqon doonto maxaa yeelay haddii aanan kuu mahad celinin de waxa waa waxaan sheeganaya ayaa been noqonayso marka aad iyo aad ba umahadsantahay waana jecelahay insha allahu tacaala inaan sii dadaali doono intaan in ka badanna إن شاء الله تعالى أن قاري دعنا هدو ربنا لك النقضو أصحابت قالي مركة هورت فاميلاي اللي هي هدي يوتيوبر اللي هي هدي أنا يوتيوبر اللي هي يعني دد أو يعني هولو هو دانو هو دقار كراعانا اللي هي وحا مهم جدا لابد قف ودي جوكتو إن يعني وحول بكاو تشتان إن لابد قف اسكو حرن أيهين أو يعني إن قف كان وحو سو قدبنا أما قف كان وحو سمينا قف كالاتو إلا تشتو sidii yani lacalab aan ka soo qaado lacalab waxaan ka soo qaadaa inta badan barnaamijyada awl hore iska daa hadda wixii ka dambeeyay markaan 100 kun gaarno wixii ka dambeeyay inta badan waxa waxa idin soo gudbin jiray waa xaji abdalla idin soo gudbin muhammad laakiin yani waa muqaal uu soo duubaya waa muqaal uu ka hadlaya yani uu qaab asagu uga hadlaya laakiin yani tala iyo waxaan isku leenahay yani si kula tafikirkan in la iskala fikiro in yacni qofkan uusan keligiis dhaqaaqin in yacni laba qof oo isku duuban ay noqoto almuhiim meesha oo la jeedadeed laba qof oo isku duuban inaan noqo in labada qof ay noqdaan taas muhiim ah haddii yacni far keligeed fool ma noqdo marka taasna waa wax yacni adiga naftarkaaga ayaga keensatay yacni inaan muxuu ahaaye aan herka isla soo gaarno waxaan ku leeyahay naftarkayga aad iyo aad u mahadsan tahay insha allah labada qof oo familyka oo isku duuban oo yacni waxay doonaan ba ahaato inay noqdaan laba qof oo mar walba garab isa siiyo dhan walbaba ka wada fikiro ka wada hadlo yacni isla wada tashto inay noqdaan alxamdulillaahi rabbil aadiya midda kale oo aniga aan macnaha waxa weeraba inaan ka hadlo arintan aan kaga faa'iideysto waxay tahay maryan waxaa jiro youtuber cusub oo saaxad ahaad ku soo beeray youtuber markaa tahay oo saaxad ah ku soo beerayso dulqaad badan baa lagaga baahan yahay samir badan baa lagaga baahan yahay waxyaalaha igu cajiibka badnaa oo aniga mararka qaarkood isoo maray waxaa ka mid ahayd inagoo markaa youtube markaan ku cusbeen xalay u dhadhafaray oo xalay u dhan soo jeednay oo laga yaabo salaa subax markaan tukanay kadib inaan seexano waa isku ogtahay caruurtu laba saac ama saddex saac habeenay markii la gaaro iska seexanaya subaxii kugu soo jarmaadayaan adigoo salaa subax markaa tukatay kadib dhinaca dhulka dhigay caruurtina ay kugu soo kaceen waa dareemi kartaa annagoo marka saas u dhafarnay
oo laga yaabo hal muuqaal inaan la dhifrin xalay u dhan saaka markaan soo gelinay aniga subaxii waan shaqo tagay oo banaanka ka soo shaqeynay markaan shaqo tago een 3 saacadood kadib marinaan soo waca waxaan leeyahay marin video goomay qumaraya markaas waxa la hadda 200 qof ayaa gaartay uu gaaray 300 qof ayaa sheekada reeray 200 qof markuu gaaro waxaan leenahay maanta waa maalintii aadna la aad baban loo daawadayba waxa la leeyahay wali konton todobaatan maga 100 ma gaaray maanta 100 ma daawato farxad aanu ahaan jirtay een uu socdaa tilaabo tilaabada kale tilaabo markii dambe waxaan ku haminay 500 ma gaaray 3 saacadood kadib markaan aan soo wacmay waxaan dhigi jiray 3 saac 500 ma gaaray ila ayada guriga joogta magta aniga shaqaan ku maqanay telefoon ama marka qaar kood ku soo xadeen marka martabada kala duwan aan YouTube ka soo marnay een dabcan waxa weeyaan waana u dul qaadanay hadii aad u dul qaadato oo aad u samirto YouTube waana la qabsaneysa bulsho badan waa ka sameyn kartaa dad marka waxa jira oo YouTuber ah cusub markaas xad ku soo beeray oo markiiba jecel markay muqaal soo dhigan isla markiiba inay 2,000-3,000 qof oo daawadaan haddu muqaal soo waa cusub yahay haddu rabaa inay 500 qof oo daawadaan maya waxa laga yaabaa 3 bari kadib inay 100 qof oo ku daawadaan tii markii waxa loo baahan inaad u samirto oo u dulqaadato hadii tii aad ugu dulqaadato waan aaminsan inaad heerka intaad gaarto mid ka sii badan aad gaari doonto bidin la hel kariim YouTube kaliya kuma jirtid malaayiin dad ah oo kala diima ah oo kala luuqada iyo af aba ku jira dadkaas aaduna kamid tahay maalin maalmaha kamidaba camera dhalin doonta ku dadaal YouTube si aad uga mid noqoto dadka ayagu heerka wanaagsan ka gaaray oo maanta dunida laga yaqaan ee ku guuleystay hamiga ayagu ay lahaayeen waa dadka youtuberada cusub saaxad hadda ku soo beeray ayaan la hadlayaa een waa de kulli wixii moogtahay gabdhana way u badan yihiin wiilal u badan yihiin een muqaalada ay soo duubayaan waliba anuu waxa aaminsanahay xilligi anaga YouTube ka aan ku soo biireenay dadka hadda ku soo biiray baa naga muqaalo qurux badan oo naga barnaamijyo qurux badan een naga soo jeedin qurux badan anaga la tukano maadaama wixii farqi uu jiro laakiin dadka xilligan hadda ku soo biiray qofki isagoo diyaarsan oo kamaradiisi wato leerarkiisi wato mikrofoonkiisi wato wax walba wato hal mar iskeenaya waayi anaga aan ku soo biirinay waxa laga yaabaa in anagu aan kala diyaarsanayn ba laga yaabaa inuu nalki naga maqnaa laga yaabaa in kamarad naga maqneed laga yaabaa in mikrofoon naga maqnaa laakiin dadka hadda ku soo biiray saaxada ayagu dhameystirin ba hal mar soo wada galeen saaxada maasha Allah waan u hambalyeenaya waxaan leeyahay ku soo dhawaada saaxada YouTube-ka marka walaalayaal si kastaba muqaalka waa idin ku badanay farxad baan naga badatay maasha Allah 200,000 oo qofood ayaan ku leenahay maanta dunida qofkii naga soo horbaxay dabcan waan yaqaan maalintii ugu yaabka badnayd waxa habeen habeenada kamida may xilli casr ayay ahayd anoo inta ka baxo sii socdaa waxa iga hor imaaday maama iyo gabdha ay dhashay iga hor imaadeen iyo wiil kale la socday way salaameen oo salaam aleykum wa aleykum salaam sayid wiilasha ay gartay iyo gabdhaha yararka markaas way fiirsay maanta aan ay fiirsay markaas waxay tiri in yaa way wiilko markaas waxa la yiri ay quluxda qoyska mid ka ahaa Cabdullaahi Allamaado markaa kaamirada horfiiso soo adiga cad bay tiri haddii waa madawda markaa marina bariyan suuqa igu jirtaa xogaa lamta qof yani oo ku xiga camro kale yaa ehel inay ku yihiin haa soo galana lama tiin idinka hada een waxa igu darmeed ana maanta gaariga ugu dhacay haa maanta gaariga ugu dhacay haa gaariga jug is hala mariin waa qoruxda qoys ka hadla hala raadi inda sharar ay xirna inda sharar ma ka xirna gaariga markuu dhabarku iga imaado jug is iyo alxamdulillaah ilaahay iga badbaadi laakiin de jug oo yaacna ilaa dhulka ku dhucay gaarsi gaariga waa la soo kala yaa inda sharar ay xirna inda shararka iga dhacay gaariga markuu jug ku siimay inda sharar ay jiraa inda shararka iga dhacay ilaahan ku dhaartay maalinkaas nu YouTube u duceeyay inta dadana wax yarna walaal u duceeyay ilaahan ku dhaartay hal mar aan ninka lagu soo kala boodan ku rahay qabta ninka waa quruxda qoyska waa Maryan yaani si yaani walaashad amal oo kaato inta gabdhooda ay dafay ninki wiilila ku dhagay waxaan ku dhahay ninki in la feero wax lahayn markaas ninku wuxuu leeyahay anaa wax walba diyaar idin la ah ma caleesh meel uma socdi waxaan ku dhahay gaariga furiya laga qaadanin maalinkaas yani waxaan isdhahay maasha allah tabaarakallah dad badan oo yani famili ku dhex leedahay bulshada soomaaliyeed maasha allah saasna ugu fiican tahay yani inaa
dadka laga haa taasno aad baa u fiican tahay waxa kale toka aga sidaran in maal xafadan tagne oo fuk yani xafadahan aan in xafadan tagne qaraab salan gabadha la socdo gabadhi aan la socdo guriga markaan ka soo dhamaano gurigeeda xafad kale ku leexato ayada dan kale heed waan la socdo markaan in sharara xirnaa waan fariisanay in gabadhi gabashay ka la qabsan ma ka aqaan gabadhan sheeka la qabsan sharara xirnaa de markii dumar bis meesha isku imaadeen sharaka xogaa iska yar qaadan dambe moqto bis tinka oo maanta waxaan fadhi gabadhi way fadhigay ka cad waxay tiri maanta waxaan joogaa marina qorax qoyska isoo booqatay tiri waan kore abiya ma sha Allah ana yani isma dhahaynin inta laga yaqaan moqto wallahi fadhigay ka cadan ku dhahay ma sha Allah salaam labaad yimisay gabadhi waxaan ku ixtiraamka ee waxaan ku dhahay cabitaan ah awl loo keenay rubin martiqa ma sha Allah dabar xishmada caadi ahna ku dhahay madaxa la saartay ma sha Allah tabaraka haseen cida soo haseen ma sha Allah dadka soo kale iyo dad badan iyo yani idinka naftirkiina hadana daawanahay aadi aad idinku mahadcelinana jazaakallahu khair ma sha Allah adba u mahsantiin marka walaalayaal muqaal halkaas aan ku soo gabgabeenayna ina idin mahadcelino ayaa halka u soo fariisanay waxaana gaarsiisay 200 oo kun oo subscribe ilaahay subxaanahu wa ta'aala haydin ka abaalsiyo qofkii mar uu muqaal kana inta ku qaldamay xitaa si qalad u daawaday waxaan leenahay waa mahsantahay 200 oo jeer intaas ayaa rabnaa muqaalka inaan ku soo gabgabeeno farxadana aad la qifsano aad iyo aad u faraxsanahay masha Allah ilaahay ha idin ka abaal mariyo meel ka soo dunida ay ka joogtaan oo laakiin abdullahi maal xuseen markale shiin mariya cali abdii tan muqaal kan ka qurux badan dib isugu soo laaban doono aan kaga tageen anagu isku duuban sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.